sabtiga shiraan caadi ahayn baan golaha wasiirada ugu yeeray. Shirkaas ayaana lagu go-aamiyey in aadacadda international airport la bixiyo. Waxau geeriyooday maalin jimco ah Nairobi, oon ku ogeynay, kuna maamulaynay, kuna taageeraynay. Sabtiga shiraan caadi ahayn baan golaha wasiirada ugu yeeray. Shirkaas ayaana lagu go-aamiyey in aadacadda international airport la bixiyo. Waa ku faraxsanahay ra-iisul wasaare xigeen uu ahaa Saalim wasiire inuu guddigii hogaamiyey barnaamijkaas isaga iyo wasiir Cali Jingale ay ka mid ahaayeen. Maalinta axadda aheyd oo jimcaha ka dambeysay waxaan safar u ahay beled weyn oon maamulka dhisay. Waxaa la igula taliyay inaan tirtiro safarkaas oo tacsida u diyaar garowno. Waxaan idhi in tacsida aaska diyaarisay iyo in shaqada aado waa dhannahay. Waxaaba igu soo dhacday Allaha u naxariistay aadan cadde inuu ka soo jeeday gobolka Hiire ee magaalada Beledweyne. Sidaas darteed waxaan go-aansaday inaan safar ka aado ee u tacsiyay bal horta shacabkii iyo ummaddii joogta Hiiraan meeshii uu ka soo jeeday. Aad bay marka ii saameynaysaa caawa munaasabadan quruxda badan. Ciddii fikirtay hal abuurkana waa uga mahad celinaya, waana afkaar ummaddu wada qabto. Madaxweynihii qaranka ayaa caawa yimid, haddayna ahayn wax munaasabana ma yimaadeen. Mudaneel iyo marwooyin taariikh baa qormaysa. Gabayadi iyo waxay ku jirtay halkeer iyo suugaanti lagu ducaynayay. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.